waxaan ka codsanayaa haddan madasha wadatashiga qaran oo ay ra-iisul wasaaraha hoggaamiyo ma fahamsantihiin dalka xaaladdu ku jiro, dalka firaaq dastuuri uu ku jiraa, ganacsigii waa dhaqaaqi laaya. Qof dhul maal gashanayso ama hanti maal gashanayso ama wax tijaaro gashanaysa ma jiro. adduunkii kaalmada dhaqaalna sii jiray waa ceshtay, soo maaha. dayn cafintii mashruucii socdo waa istaagay. fagaarayaashii caalamiga ana lakama ogola. dowlad ma lihin sharci ah. dowladda mandeedkeedu waa dhammaaday. abay axmed keliya u tegi karnaa. maanta lama aadi karno. dowlad sharcigeedu waa dhammaaday. waxaanoo kale waxaa la yidhaha marka hubanti la-aanaa la yidhahdaa uncertainty. uncertainty ayaa la yidhahdaa. dalkii wuxuu ku jiraa hubanti la-aan. qof kasta waxay ku leedahay horta doorashada ha la galo. xataa kii dhulka la rabo kuwa dhulka gala hadaa weydiiso waxay ku leeyihiin dhulkii waa taagaya maxaa dhaca doorashada la sugaa. war waddankii halisa ku jiraa. saa haddii kusoo socda dhibaato waaye. walaalayaaloo waxaan annaga hoos noogu sheegtay intay isku imaatiin ummadda soomaaliyeed kor ugu sheega. haddaadan erga 100 qofooda ku qaban karin doorasha dadka u sheega. haddaadan 2 magaalo doorasho ka qaban karin dadka u sheega. wixii aad doorasho ku qaban kartaana tabar ummadda soomaaliyeed u sheega. war ra-iisul wasaaro ummadda taas ku hoggaami. waa dowlad goboleedyo go'aankaas qaata. wax dambe anaga aan farmaajo haysano male. farmaajo mas-uul dastuur wareejiyey. wuxuu gadaal ka dhadhibay arrin kaleeto waay. laakiin golaha wadatashiga qaran ee mas-uul ah dalka kale saan kuma sii jiri karo. mas-uuliyad taariikhiga ka tartamaysa. xaaladdan firaaqa dastuuriga dalka ma ku sii jiri karo. wax walba waa istaag. wax walba waa taagan yihiin. adduunkiya maalin kasta wuxuuna leeyahay. wasiiradeena markay meelaha tagaan ay ajnabiga soo qaabilaan war dalka doorasho ka qabtaa lagu haya. aanan caawino aanan la shaqayno amison waa aras hadda mandatekeedii waxaa laga dhigay hyber wax la yihahdo unka la hoosgeeyey waana la ku wareera waana la ku daalay dowladnimo ma jirto. waa la iska safraa diyaarada la sii saaran yahay intaa la iska aadaa dalkanba inuu firaaq dastuuriga ku jiro oo xaalad hubanti la-aana ku jiro oo halis ku jiro oo amnigiisa shaairdaa u taagan yihiin maaleed waxaa laga dhixi nin saaxiibka meeshaan fadhiya ii sheegay shabaad inay dacwooyinka ku qaadaan muqdisho mool dhexdiisa oo leeyahay haddaar dacwo qabtay ima halkan waa dhibaato intee rabtaa lagu leeyahy hadda wardalkiiba gacantuu ka bixi rabaaba waa ka cabsanaynaa inu cateedi ku qabtaa marka dambe dalkii gacantuu ka bixi rabaa waxaa la iska rabaa mas-uuliyaddaas madaxda dowlad goboleedyada waa i maqlayaan mas-uuliyaddaas inay qaataanaa laga rabaa mas-uuliyaddaas inay qaataanaa laga rabaa ra-iisul wasaarow madaxda iskuyeer dowlad goboleedyada shir qabo go-aano ha la gaaro doorashada ha la dedejiyo ha socoto dalka xaaladdan kuma sii jiri karo mas-uuliyaddana adaa lagu idmada adaa qaadaysid ciddii kala hortimid oo dhibaato sheegtana ummadda u sheegay hor imaw dadka hor imaw hebel iyo hebela wax laga socosiila ayaa dheh war dowlad goboleedyada ku dhiman yihiin senataradani saaxiibkii senator dhegdheer senatarada laga reebo hala soo dhammaystiro waxaa u malaynaa galmudugii waxay ku dhiman yihiin meesha la yidhaahdo iyo jubbaland walaalayaalow soo dhammaystira senatarada hal maalinaad doorashada qaban kartiin qabta si aan u bilaabno tii xildhibaanada dadka soomaaliyeed say kor ugu hayeen arrin doorashada waa ku daaleen maalgelinta bangiga salaam bangiga salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada islaamka waxa uuna bangigu ku maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaal ah sida guryaha gawaarida badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a alaabta uu bangigu ku maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bille ah